xisbiga talada dalka iyo kulmiye ayaa magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer afar iyo casho sharaf ugu sameeyay musharaxinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka saddexda gobol ee Togdheer Sool Sanaag waxaana munaasibadan isugu jirtay afarta iyo casho sharafta ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye xubno kamid ah golaha wasiirada Somaliland ugu horeen waxa daafurka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalan Daahir xisbiga hariye gudoomiyaha ba sharaf weyn bay tahay in gobolkayga lagu qabto xafladda intan leeg aad baan ugu faraxsanahay aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaanu idin leenahay ilaahay ha idin ka dhigo murashaxiinta kuwii guuleysta dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashanay baynu codkayna ku siinayaan way og yihiin dabka shidan wanaaga iyo quruxda iyo wadooyinka iyo muxuu ahaayay horumarka la gaaray maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed ومالين إنه هالك يسونني وأيكم متهاي أستامها أما مالها كوسنتن حسبك من نماذج يهرمرين تسمالي لعنة كلمية وحلي بنديسا وقطر تمايا كلياش وكيلة يدجندا كل رجالين يا حوليها يساقبتين. وسير كهرة وسرد رماها دبدا Somaliland ياسين حير فرطان وأهم شرح وترتميا كلها وكلها Somaliland وكوها اللي يافك مشرحين تا كشرح الحسب قتلة ذلك هي كلمية أي هلك سكها اللي. وحردين شيء يا إن أدو النسيب بدنتين إن أتكسر شرح ده الحسب كان وفرناهنتي سجال سنوات حبوها حسب قر معارض طبعا صنوات دائما كوها هي xilku hayay oo isaga xisbi xaakimaha marka waa xisbi ay mucaaradnimo iyo maxaafadnimo ku duugan tahay waxa uga xariir dhameystay oo gaamuray ayaguna dhankooda waxa halkaas ka hadlay xubno kamid ah golaha wasiirada Somaliland xildhibaan Obama iyo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdi Axmed Cabdi oo halkaas kula dardaarmay musharaxiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye uga sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer Sool Sanaag waxaanay musharaxiintaasi u soo jeediyeen inay ka dhabeeyaan hanka iyo himilooyinka xisbiga kulmiye waxaad soo dhaaftay ku soo biirteen ama aad u tihiin murashaxiin xisbi yaqaana sida loo tartamo iyo sida loo kala helo codka iyo sida la isu maamulo iyo sida loo wada shaqeeyo iyo sida qofka ka soo horjeeda la isaga celiyo xisbi intaba yaqaana yaad ka sharaxantiin waxa ku dadaashaan hadii alla yiraahdo saddexda gobol Togdheer Sool iyo Sanaag ina ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen isu dhisti lahaydeen waxa uu sharaxantiin naftiina waxa uu sharaxantiin deegaankiina waxa uu sharaxantiin xisbigiina waxa uu sharaxantiin qaranka Soomaaliland afarta murashax baatiin maanta qoladii isbidi jirtay aynu barigii ku darsanay ee Soomaaliya waxa ka jooga caasimadoodii xamar waa ogtiin in la isoo burursanayo waxa la isku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kicimaayo qaranka Soomaaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaaga cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taaba gashay Somaliland waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idin la lugayno inaanu baabuurka idin la raacno inaanu buur iyo ballaanba idin la soconno inaanu muddada hawsha ka hadhay inaanu idin la hawshoono ayaanu taana idin ballan qaadaynaa xisbul xaakimku buruudkiisu iska leeyahay waxa laga yaabaa in xisbiyada kale mar walba ay cabsi ka qabaan حسب الحاكم كأنه كقبان ووحبذن يذا لفته ذو أي محن كره ذاي أي دين ترى دونته وحسان دين شيء هاو شمان تبرالن تي هاو سهلا ما وحن بقادين يا هم بليين يا ودعين يا مشرحين تحسب كل مية إلا وضع قلة إعاو هالكفردية إله وحن وقبري يا إن النقدان كوي قولشته سدادو والوليسان بو والولين أنا قلقته وزيردم وزير البحر لقربا inuu soo saaro saddexiisa ama libiisa xildhibaan wuuna ku qasbay yahay wasiirka soo saari waayay calaamad tusaal baad u saaran rag badan baa ku yuuga ku jawal istaba sugaya marka nin walba uu dadaalaya qoyada reer Hargeysa ee si gaar ah madaxweynuhu inoo tilmaamo wuxuu waaladin kala qayb gala munaasabadan xafladda casho sharafta ah saadarteed baan ku soo boqolnay oo duur soo baxnay oo imka ku faraxsanahay inaan la joogno waxaa la idin ka baahayaa in shacabka walaalaysan وحلا إذا كباهي إن أديكوا كوميشن نقطان وحلا إذا كباهي إذا كنا بوليس نقطان وحلا إذا كباهي إن عندنا جليد أتكيسان تذكر تمايانا وذو علينا أما وضناها هذا أما وعيد هذا مقف كستوى حكورية أو شخص كستكوري مثل المدريين أو المبتيين أو العكرة شو كم وحنا نذكوا أتكينية إن أدنا بتجليد إلى السنة حسب النماذج خرّيسي أيضا بيسبق إن الشقيصة إن أنا كودانيس النقم كودانيس دنت هذا كده حبارو كوجاد حسب جدّون يا تارجت كيس أترضى أقبضن أقولها وكيل ذي نصوص عرو إنه هنتو شر جدّون كقولها وكيل ذا إنه حسب كلمية هنتو أيو حسب جترتر جترع رجعوا كدّون يا نور رجع هالكفردية يكوي قلبتك ugu dambeyn waxa munaasabadan ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Cabdi Dheer oo halkaas kula dardaarmay musharaxiinta kala duwan ee u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Togdheer Sool Sanaag waxaana halkaas shahaadooyinka musharaxnimo ee xisbiga talada dalka haya lagu gudoonsiiyay musharaxiintii ugu tartamaysay golayaasha wakiilada iyo deegaanka saddexdaasi gobol hadaynu xisbiga Kulmiye nahay waa inaan dadaalkeenu yaraanin aynu noqono haday deegaan tahay iyo haday baarlamaan tahayba haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xisbiga Kulmiye 55% buu ku guuleystay iyo waliba dhibco madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaynu u baahanahay halka ay maanta marayso 55 ka ayna kor uga sii kacdaan waliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan u sii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo nin waliba ninka kale ee gobolka kala sharaxan la shaqeeyo Cabdi Dheer Television Star TV magaalada Burco